kusudu wada warka duurnimay calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarkan meel ka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo jimcaha khudbad xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah cali yare oo mushaar u qoray odayaasha hawiye iyo cumar finish oo la yiri kama hadli kartid isla markaasina arrin fadeexad ah ayaa soo baxday sidoo kale safiirkii hore turkiga oo dhagta dhiigga u daray madaxweyne farmaajo gudoomiye ku xigeenka gobolka banaadir ee dhanka amniga cali wardheere cali yare ayaa gebi ahaanba la wareegay hoggaanka iyo maamulka gobolka banaadir iyada oo gudoomiyaha gobolka banaadir cumar finish lagu amray in uusan ka hadli karin go'aan kasta ee uu qaato cali yare oo loo yaqaano cali jaab ku jure mushaarka joogtada ahi ee loo qoray odayaasha hawiye ayaa ah mid lagu aamusinayo odayaasha dhaqanka madaxweyne farmaajo ayaa doonaya in uu odayaasha hawiye ayan la safan midowga musharaxiinta mucaaradka ee ku shirsan hotel jasiira si taasi loo helana waxa uu mushaar uga qoray odayaasha hawiye canshuurtii ayaga laga soo qaaday dhanka kale musharaxiinta ka soo jeeda beesha hawiye ayaa iyagoo soo jeeda waxaa lagala wareegay odayaashii hawiye iyaga oo loo qaybinayo lacagtii isla ayaga laga soo qaaday tusaale musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa marnaba awoodin in uu la kulmo odayaasha beesha ceer iskaba daaya kuwii hawiye iyada oo dhammaan odayaasha beeshiisa uu jeeb ka gashtay cali yare cali si kastaba ha ahaatee beelweynta hawiye gaar ahaan odayaasha iyo siyaasiyiinta ayaa loogu baaqayaa inay gebi ahaanba midoobaan isla markaasina siyaasad midaysan ay noqdaan si kastaba ha ahaatee arrintani ayay fadeexad ku tahay cali yare isla markaasina shacabka soomaaliyeed canshuurtii laga qaaday in oday meel iska fadhiyo afar jeeblo ahay mushaar lagu siiyo isla markaasina la yidhaahdo ha hadlin oo ha taageerin musharax hawiye taasi ceeb ayay ku tahay dowladnimada qaranka soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee xaaladda soomaaliya ayaa iminka cakiran dhinaca kale safiirkii hore ee turkiga oo fariin culus u diray farmaajo kadib ciidankii shalay lagu hareereeyey musharaxiinta safiirkii hore ee turkiga u fadhiyey soomaaliya kamaaluddiin kani ayaa markii u horreysay ka hadlay muranka doorashooyinka oo maalmihii u dambeeyey xiisad xooggan ka abuuray magaalada muqdisho caasimadda dalka kamaaluddiin oo ka falceliyey waddooyinka ay shalay xireen ciidamada dowladda iyo ciidamada lagu hareereeyey musharaxiinta mucaaradka ayaa ku baaqay in la sameeyo tanaasul maadaama uu sheegay in xilligan soomaaliya aysan u baahnayn iska hor imaad iyo qalalaaso siyaasadeed waxaan rajaynayaa in madaxweyne farmaajo muujin doono bisayl dabacsanaan la mid ahi tii ay muujiyeen madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud doorashooyinkii 2012 iyo 2016 ayuu ku yidhi kamaaluddiin qoraal uu ku baahiyo bartiisa twitterka ahi kamaaluddiin oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka turkiga ayaa waxa uu horey u soo noqday safiirkii turkiga ee soomaaliya xilligii dowladdii kumeelgaarka ahayd hadalkan ayaa imaanaya xilli ay dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne farmaajo ay shalay ciidamo ku daadisay waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda taasi oo dadweynaha ku qasabtay inay saacado badan u lugeeyaan goobaha ay rabeen maadaama laga celinayo gawaarida waddooyinkaasi sidoo kale waxa uu ku soo aaday xilli mucaaradka walaac badan ka qabaan tallaabooyinkii u dambeeyey uu qaaday madaxweyne farmaajo iyo hannaanka ay dowladda u waddo doorashooyinka middaasi oo keentay in dalka uu yeesho 2 guddiyo doorasho oo soo kala magacaabeen xukuumadda iyo mucaaradka dowladda turkiga ayaa dhowaan qayb ka ahayd bayaan ay si wada jir ahay u soo saareen dalalka beesha caalamka kaasi oo uga soo horjeedeen guddiyada doorashooyinka ee lagu muransan yahay inkasta oo uu safiirka dowladda turkiga ee soomaaliya mehmed yilmaz uu taageero ballaaran u muujiyey guddigaas dhinaca kale wasiirka amniga oo amar siiyey ciidamada xilli ay xiisad ka kacsan tahay magaalada muqdisho wasiirka amniga xukuumadda soomaaliya xasan xundubey jimcaale ayaa mar kale ka hadlay xaaladda ammaanka ee magaalada muqdisho iyo xirnaashaha jidadka ee saacadihii lasoo dhaafay isagoo shacabka reer muqdisho ugu tacsiyeyey wixii dhib ahaa oo ay kala kulmeen laamaha ammaanka wasiir xundube ayaa sheegay in cabashooyin badan ay ugu imaadeen shacabka soomaaliyeed ee laga xiray waddooyinka balse waxa uu sheegay in qorshahooda uusan ahayn in dadka la dhibo si kastaba ha ahaatee wasiirkani iminka laga dhigay wasiirka amniga ayaa horey u abaabuli jiray bannaanbaxyada ayaa iminka waxa uu leeyahay iska dulqaata shacabow ciidamada ammaanka habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin sugidda amniga laakiin waxaa dhici karta in dad danahoodii ama sidii ay wax u rabeen ay u dhici waayeen cabashooyin badan ayaana soo gaaray dadka qaarkood waxay gaari waayeen goobahoodii ama dad xanuunsan ayay jidadkii ka xirmeen balse dowladdu inay dadka dhibto qorshaheeda maaha ujeedkeedu waa in ammaanka la sugo oo keliya ayuu yidhi wasiirka amniga wasiirka ayaa ciidamada ammaanka kula dardaarmay dadka shacabka ahi isagoo xasuusiyey in qof kasta uu ka soo qaado ehelkiisa oo kale isla markaasina uu xasuusnaado
inuu yahay qofkii uu u taagnaa qorraxda iyo qabowga. Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi, wax kasta oo soo gaara bulshada Soomaaliyeed waan ka tacsiyeynayaa, waana ka raaligelinayaa. Madaxda sare iyo wasaaradda amniga waxay isku og yihiin in ammaanka la ilaaliyo, shacabkana loo turo, ayuu yidhi wasiirka oo la og yahay inuu madaxweyne Farmaajo amar culus soo siiyey. xog xasaasiya beesha caalamka oo ka cabsi qabta in Hawiye iyo Farmaajo ku dagaalamaan magaalada Muqdisho, iyo xogo cusub oo laga helayo xarunta Xalane. Warar hoose oo lagu kalsoonaan karo aan ka helayno ilo ku dhow dhow xarunta Xalane ayaa sheegaya in walaac xoogan soo wajahay kadib markii ay heleen xogo sheegaya in dagaal xoogan uu ka qarxi rabo magaalada Muqdisho, isla markaasina eeddaas uu qaadayo madaxweyne Farmaajo. ilaha aan xogta ka helnay ayaa sheegaya in beesha caalamka heshay xog sheegaysa in magaalada Muqdisho mar waliba ka dhici karaan dagaal u dhexeeya ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo iyo beesha Hawiye oo aad u hubaysan. beesha caalamka ayaa la sheegaya in cabsida ugu badan xilligaani ka qaban maleeshiyo beeleedyo u dhashay beesha Hawiye in dagaal ka abuuraan magaalada Muqdisho, isla markaasina la xakameyn waayo dagaalkaasi oo halkaasi filla Soomaaliya ay ku burburto. beesha caalamka ayaa haatan isku dayaysa in xakamayso dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed oo qaadayo madaxweyne Farmaajo dhanka doorashada, maadaama ku qanacsanayn musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada oo u badan beelweynta Hawiye, isla markaasina madaxweyne Farmaajo uu ku dhagan yahay in dalka doorasho uu boob ahay uu ka sameeyo. isku soo wada duuba magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii u dambeeyay ka socday qorshayaal looga soo horjeedo dowladda, halka mararka qaar ay dhacayso kuwa looga soo horjeedo mucaaradka. si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ee Xalane ayaa cabsi xoogan soo wajahday, isla markaasina waxay cabsi weyn ka qabaan sanooyinkii u dambeeyay dowladnimada ka hanad qaaday dalka Soomaaliya in madaxweyne Farmaajo iminka gacantiisa ku buriyo, maadaama uu diidan yahay waxyaabaha la isku haysto inuu xalka gaaro. si kastaba ha ahaatee, lama oga xaalka Muqdisho siduu noqon doono. dhinaca kale, xog xasaasiya Mustaf Dhuxulow oo si kulul ugu jawaabay falkii ay xalay ku kaceen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina xaflad uu dhiganaya gebi ahaanba laga joojiyay awood loo sheegtay. xildhibaan Mustaf Sheikh Cali Dhuxulow oo ah musharax madaxweyne ayaa ka hadlay xaflad xalay ka hor istaageen ciidamada ammaanka, taas oo lagu taageerayay musharaxnimadiisa, isla markaasina sida uu sheegay ay soo abaabuleen dhalinyaro taageersan isaga. xafladdaasi ayaa ka dhici lahayd hoteelka Afrik oo ku yaalla agagaarka isku iska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, balse waxa uu sheegay in markii bilaabo rabtay ay joojiyeen ciidamo isugu jira booliis iyo nabad sugidda oo halkaasi gaaray. Mustaf Dhuxulow ayaa arrintaasi toos ugu eedeeyay taliska hay-adda nabad sugidda, isagoo sheegay inuu la xiriiray taliska guud ee NISA, balse ay u caddaatay in ku taala gal looga hor istaagay kulankaasi lagu taageerayay. madaxweyne Farmaajo iyo taliska NISA Fahad Yaasiin waxay soo rogeen dhaqan cusub oo ah in lagu tunto sharciga dalka, dadka qaar waa handadeen, qaarna dhibaatooyin joogta ahi ayay ku wadaan, ayuu yidhi Mustaf. isagoo sii hadlayay ayuu yidhi, waxaa cad in aysan ogoleyn in dalka ay doorasho ka dhacdo, waxaa cad in aysan ogoleyn in lala tartamo, waxaa cad in ay rabaan in dalka ay ku haystaan xukunka litalisnimo ahi. Farmaajo, dalkaani waa lagu soo dhaweeyey markii loo doortana qof uu xiro iyo qof uu handado ayuu ka dhigay, ayuu yidhi musharax Mustaf Dhuxulow. waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo oo musharaxiinta ku wada caayo iyo been abuur joogta ahay, isagoo yidhi waxaa bilowday qorshayaal dadka madaxtinimada kula tartamaya uu kula dagaalamayo. dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabadsugidda Fahad Yaasiin aan dalka iyo dadka lagu aamini karin. waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed inay talo ay ka yeeshaan xaaladda dalka, sababtoo ah annagii madaxda ahayn oo dalka ka soo shaqaynay oo siyaasadda ku jirnay ayaa meel aan ka marno la nafteena ayaa maanta halis ku jirto, bal iska daaya dadkii taageerayaasha, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. sidoo kale wuxuu sheegay musharax Mustaf Dhuxulow in sidii loola dhaqmayay dadkii mudaharaadayay ay muujinayso kalitilisnimo madaxda dowladda, taas oo uu sheegay haddaan laga hortegin inay dalka god ku ridi doonto. arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay musharaxiinta kale ee mucaaradka ahi ay sheegeen in ciidamo la dul dhigay guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin, gaar ahaan inta u dhexaysa isgoyska Soobe iyo garoonka Aadan Cadde oo badankooda ay degan yihiin musharaxiinta. si kastaba ha ahaatee, xildhibaan musharax Mustaf Dhuxulow oo gebi ahaanba xalay halkaasi laga joojiyey, isla markaasina waxa uu si cad u sheegay in ayaga naftooda ay halis ku jirto, bal iska daaya shacabkii Soomaaliyeed siday noqon doonaan waa in laga hortagaa, ayuu yidhi. arrintani ay wadaan Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo.